السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوينها جمهورية دا الصوماليا مدنة محمد عبد الله فرماتشو ايا مانتا حير مدحوينكم مقعابي قدقة دبوه الشيسين تا ايو دا جمهورية دا الصوماليا ايا الصومالي لان مدحوينه مركي وعركي اهمية وين إيه اي اي يقيمها اي كفر دي دو دب او قرن صوماليات او مدايسان كونردستان مبادئ دا تلوذاق wadaniyadda cadaaladda iyo isku duubnaanta markii uu arkay in ay lagama maarmaan tahay in dib loo bilaabo wada hadalladii u dhaxeeyey dowladda federaalka ee soomaaliya iyo somalilan kuwaas oo ay ujeeddadoodu ahayd in xal waara oo miro dhale laga gaaro tabashooyinka walaaleheen somalilan madaxweynuhu markii uu dhagaystay waxa uu tixgeliyey talooyinka ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta mas-uuliyiinta aqoon-yahanada waxgaradka iyo waayeelada soomaaliyeed ee ku aadan xal uhelidda arrimaha somalilan waxa uu magacaabay guddi ka kooban lix xubnood waxaa guddoomiye guddigaas u ah xildhibaan cabdilahi sheekh ismaaciil sidoo kale waxaa guddiga guddoomiye ku-xigeen u ah cabdiraxmaan cabdi xuseen guulwade sidoo kale waxaa jira afar xubnood oo lafdhabar u noqon doona guddigan kuwaas oo kale ah dogtor cabdiraxmaan macalin cabdilahi baadiyow doctor cali siciid fiqi sareeye guuto axmed jaamac muuse iyo xildhibaan cali axmed jaamac jingeli guddigan waxaa hagi doona oo ay ku shaqayn doonaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla waxaana waajibaadkooda ka mid noqon doona in ay dowladda federaalka ah كم التلان وده هذا اللضا إسلام ركان أي إن أي دياريان دراسة تفتران أو كسابسا لنعيض الشرع ايه سياسة دا تاريخ دا دقن دقالها إيو بلشدة إي كو آدن وده هذا اللضا إن أي تلبحين شوكتا أسو جيديان مدحوينها جمهورية دا فدرال كاي سوماليا إسلام ركان أي كتلبحيان جيد سعود كا وده هذا اللضا